halkii dumarka qurux baleh daynkay ku bariyo tolobaad ku dhalato waxaad tahay darmayahay dahabaa la goyn karii halkii dumarka qurux baleh daynkay ku bariyo tolobaad ku dhalato waxaad tahay darmayahay dahabaa la goyn karii dirkii tufiyo qurambaha deganay diraacnimo ka wadataa waxaad tahay tahay duriyadii sharaf loogu diiqaa dirkii tufiyo qurambaha deganay diraacnimo ka wadataa waxaad tahay tahay duriyadii sharaf loogu diiqay dunidaba dhammaante tiidoo quraacay dooyinaan ku geeyo dasantima dheera xelwaa kula dagaawo duguliyo sanaalkooda degmadii tortooro kakaba mooyaaliyo farsoole beshu nabad ku joogtaa ku dalxiis ku leeyahay afgooye dunidaba dhammaante tiidoo quraacay dooyinaan ku geeyo dasantima dheera xelwaa kula dagaawo duguliyo sanaalkooda degmadii tortooro kakaba mooyaaliyo farsoole beshu nabad ku joogtaa ku dalxiis ku leeyahay afgooye dacad ugu shaqeeya oo dajiire maxamed bare dadkuna yay ka caban gudoomiya la doorto dalkiyo dadkaba yaqaan dacad ugu shaqeeya oo dajiire maxamed bare dadkuna yay ka caban ciidankii u huray naftoodii ee difaacay degmadii qoryooley gasiyadii iyadii dalkeenno waxaad mudantihiin duco ciidankii u huray naftoodii ee difaacay degmadii qoryooley gasiyadii iyadii dalkeenno waxaad mudantihiin duco dunidaba dhammaante tiidoo quraacay dooyinaan ku geeyo dasantima dheera xelwaa kula dagaawo duguliyo sanaalkooda degmadii tortooro kakaba mooyaaliyo farsoole beshu nabad ku joogtaa ku dalxiis ku leeyahay afgooye dunidaba dhammaante tiidoo quraacay dooyinaan ku geeyo dasantima dheera xelwaa kula dagaawo duguliyo sanaalkooda degmadii tortooro kakaba mooyaaliyo farsoole beshu nabad ku joogtaa ku dalxiis ku leeyahay afgooye.